مالين وناكسين دمان تيمبا بشوا سدح يلاباتنك أبريل سنة كلابادو كون لاباتن يسدح ذا ساعدونا واللابادي دهور نمو أوغوا برنامج كدهور نمو الدقيقة ده ورقة قدو بدان إذن كواها يووحا كميدا حال كدلك السودان أصي حمانيا دول ده الرجل بيت كأي دبلوماسيين تودي كسوقنا قرطون كلب حيا أو ديارة كدة بولايا مقدشو وحال صاق بقبتي قلي رف ربضا الله شيعي إن يماندوري استعماليا هلي جهبين ماذا دنا عكلا أمني جم مقدشو وسوا هجاجيا لاس عناد وحلوس مي بوليس نبت قلي ذا كشقيا بجاج ليه رتي ودوي كمقدشو قار كمدة وحي كعمانيا العقل جسر رجيو إزديوان قلنا هي دماشات كعيدة أو صنادا بدن كدب قبل هذا ده هي ارتقامات لو قد بلد جيو وهجاك أنكو بلا بدل كسودان حالة دي سؤاد بي أصي حمانيسا دولة ده الرئيق البيت كأيا بلا بي إن دبلوماسيين تودي قصقنا عاصمة السودان أي قرطوم أي ديارة ده الكاسي كاقا قادان وراركي وقد بي وحا إنو هيا ياسين برقل iskoori maadiy goos goos ayaa ka socda agagaarka madaxtooyada ee magaalada Khartoum iyo Umdurman oo dhacda galbeedka caasimadda Khartoum inkastoo ay dhaqan gashay xabad joojin 3 maalmood ah oo ay labada dhinac isla ogolaadeen kadib dagaal kharaar oo maalinimadii shalay ahaa ku dhaxmaray ciidamada xoogga dalkaas iyo kuwa taageerada degdega ah iyadoo dagaalada ka socda dalka Suudaan ay galeen toddobaadkii labaad ayaa haddana wali waxa sii socda digiinaha ku aadan musiibo bini aadanimo oo ku soo foolay shacabka dalkaas waxaan laga cabsi qabaa in sahayda asaasiga sida cunnada iyo biyaha ay gabaabsi yihiin sidoo kale na mowjado qaxooti ay ku wajahan yihiin dalalka dariska la ah dalka Suudaan sidoo kale dalalka qaar ayaa bilaabay inay kala baxaan diblomaasiyiintooda iyo muwaadiniintooda gudaha dalka Suudaan wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay in Paris ay bilaawday dad gureynta muwaadiniinteeda iyo diblomaasiyiinteeda ku sugan dalka Suudaan sidoo kale waxa ay sheegtay in dad gureynta ay ku jiraan muwaadiniin reer Yurub ah iyo kuwa kale oo xulafo dhow u leeyihiin Faransiiska madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa fiidnimadii shalay ahayd sheegay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Afrika ay bilaabeen dad gureynta muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta ku sugan dalka Suudaan. Dowladaha Qatar, Urdun iyo Saudi Arabia ayaa kala baxay muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda gudaha magaalada Khartoum. Dowladda Masar waxa ay sheegtay in mid ka mid ah diblomaasiyiinteeda uu ku dhaawacmay israsaasayntii saaka ka dhacday gudaha Khartoum xilli uu ku sugnaa safaarad dalka Masar ee ku taala magaalada Khartoum. waxayna inta ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar in kooxaha dagaalamaya ay taxadar muujiyaan sidoo kalena ay fursad u siiyaan in laga saaro muwaadiniinta ajaanibta ah ee ku go'doonsan gudaha magaalada Khartoum Suudaan waxa isku haya ciidamada xoogga dalkaas oo uu hoggaamiyo Cabdiftaax Al-Burhaan iyo ciidamada taageerada degdega oo loo yaqaan Dacmul Sariica oo uu hoggaamiyo Maxamed Hamdan Doglo Hamiti ilaa iyo ku dhawaad 500 qof ayaa ku geeriyootay dagaal ka bilowday usbuucii hore halka dhaawacan uu sii cagcagaynay qiyaastii ilaa iyo 4,000 maadsanid yaasiin haatanna muqdisho mas-uuliyiinta gobolka banaadir ayaa xalay howlgal waxa ay ka sameeyeen meelo lagu tunto sida la sheegay laguna iibiyo daroogada dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa halkaasi loogu tagay kuwaasoo markii dambe lasoo qabqabtay maamulka oo ka hadlay dhibaatadan daroogada iyo maandooriyaha ay ku hayaan qaar ka mid ah daayirta caasimadda Muqdisho ayaa hadalkooda sidan u dhigay howlgalkaas oo aan ku nimid degmada Cabdicasiis goobo ka mid ah oo muddo dheer lala hadlayay loo digay qoraal iyo af intaba lagula hadlay degmadu ay intaasoo riboot ka keentay bulshada Soomaaliyeed ay intaasoo maareeyta cabasho ka keeneen lala hadlo la yiri dalka dhammaantiis muqaadaraadka iyo daraagiska kala duwan iyo goobaha lagu dhiibiyo iyo kuwa maareeytay dadka sameeya iyo dadka loo keeno intaba ay mamnuuc yihiin ayaa maareeytay muddo hawshaas ay socotay waxaan ogaanay dadkaas inaysan diyaar u ahayn inay amarka dowladda gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga gobolka inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan sidaa darteed howlgal caawa uu duqa hoggaaminayaan meeshaan ku nimid wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen
وحلا يابل عجيبة سيدو كله مقالة مقدوش الجواب كلام يده كوي أعلان أمد اللي يرد المال لقفة سهادنا أيه كل واحدين عدي فرتان إذا مسؤول كأه هدي إلى إرادو تاسنا وحلنا وأوامر جودهم بحنا إنه قال أهان حيبتان ليدو تجمد عبد العزيز فساد كفراه بدن وكشره يوحى نعاوك واركيني عد بنا آدم وما أتكي سكرته ضمير كان أنا مصينا يو تاركو حيس كل ديان إني اللي هو عبسين هينه إني نالد دقال لما نسكو ديان وحان إلا لنا حبت وحان إلا لنا قري وحان إلا لنا بستورت إن دفكا سي كل عضا أمال قوله دو إنت أسبوا كتحدرني وحان أذيك سنني قعمهينا أذيك سنيني لأن يردوان غاربة دنا وان لطليني غاربة دنا حبسك أيان قيني أبواق مركب بريوه أيانا والدين تود القوة جدنا سداس أيان كوامرني وحن إسلا ورك مقدشة أيان كجرنا يا أمني مجالة أياسو هجاجة يا مدبل يا بربعة سدا أي قرين شعب كمجالة أو كنا الدجموين كمد ما لها أمني جوسو هجاجة يو يولي بجنع ستدا أمني نصو ونعد سنانا يا وحى آد لو درامي بشر رمضان يا مالمهن عيد القجرو أو وحى يرادي باليري توجدي دتك دعيسي يدباتوين كي كلا إيه أمن حمد بكت لنا يا عاصمة مقدشو وهجاك دقيقة ذي وركا باهين تاني ظهر نمو أيام برتك كجيرنا هاتنا لاس عنود قلها آية كتشي قصدا يسد حدا يا قبل هذا إس إس سي يا قلها دقن كإيه جرادة ذا مجال هذا لاس عنود كسوغن أي واحد تبر أصوح حرين عيدن بوليس أن بتجلي هذا مجال هذا إني سوغن لو قط لقلي إن كستو دقال هذا مجال هذا دولات كذا كصعدة أي مجال هذا كثو قادين هدنا dibaatada ugu weyn ee ka jirta laascaanood ayaa waxa ay tahay qamri si kontrabaan ahaan dalka Itoobiya looga soo geliyo kaasoo marka dhalinyarada qaar ay cabaan ay rabshada ka dhalato booliskan waxa la sheegay in shaqadoodu ay ahaan doonto hagaajinta amniga iyo la dagaalanka muqaadaraadka oo laascaanood muddo laga soo sheegay wehgak aan muqdisho ku soo noqono dhalinyarada wada bajajada gaadiidka ah inta badan caasimada muqdisho ayaa maanta wadooyinka xiray waxayna ka dibad baxayaan lacag la sheegay in lagu diwaan gelinayo bajajada oo gobolka banaadir uu ku soo rogay kadib markii la sheegay in bajajada loo kala qaybinayo laba qaybood A iyo B taaso ay tahay in $20 bajaj walba lagu diwaan geliyo wadayaashan dhalinyarada u badan ayaa wixii ay ka cabanayeen warbaahinta u sheegay waa hagaag sanada badan oo shabaabku ay deegaano ku yeelo gobolada dhexe haysteen waa ay yareed in inta la isu soo baxo dadku ay ciyaar dhaqameed farxadooda ku soo bandhigaan saddexdan maalmood ee ciidda lagu jiro hiiraan iyo galgaduud meelo badan oo kamid ah iyo waliba shabeelada dhexe ciidaha farxad damaashad ciyaar dhaqameed iyo isu soo baxyo ayaa loogu dabaaldegay wehgak barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka cabdi fataax abdulla uu soo saaray inta hayno joogo ballankeenu waa caawa 8 fiidnimo inta ka horeysa nabadgelyo.